waxaan aad iyo aad uga xumahay anigoo ku hadlaya magaca senatarada aqalka sare geerida naxdinta leh ee kuwa dhagar qabadayaalihii ay ku dileen cismaan cilmi boqore shalay magaalada Muqdisho. Xildhibaan cismaan wuxuu ahaa nin wadani ah, muddo dheer dalka Soomaaliya u soo shaqeeyey ummaddiisa, wuxuu ka mid ahaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya intii ka horreysay burburkii dowladda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin dalkiisa daacad u ah oo u shaqeeyey. Markii ay dowladdii burburtay ee kala yaacii, wuxuu ka mid ahaa dadkii dalkooda aaminay, aan marna dibad uga dhaqaaqin, ee naftooda u hibeeyey dalkooda gudihiisa inay joogaan geeri iyo nololba ay ku sugnaadaan. Muddadaa dheer, 1900 markii carta lagu soo dhisay baarlamaankii Soomaaliya, wuxuu ka mid noqday xildhibaanadii golihii shacabka ee ku meelgaarka ee waqtigaa la soo dhisay. Laga bilaabo waqtigaas ilaa maanta oo u geeriyooday oo uu ku dhintay gacan ka gardaran oo dhiigicaba, wuxuu ahaa nin muwaadina oo aaminsan dalkiisa iyo dadkiisa, oo dadkiisa ku dhex noolaa, oo aan ahayn nin haba yaraatee tuhun ka qaba dalkiisa gudihiisa ku noolaanshadiisa. Wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha shacabka ee ku meelgaarka ahaa ee dowladdii lagu soo dhisay Kenya 2004. Ilaa waqtigaana wuxuu ahaa ku-xigeen ee wuxuu meesha ka baxay ku-xigeennimadii baarlamaankii 9-aad. Ilaa haddana wuxuu ahaa xubin ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan isleeyahay qoyskii uu ka tegay, Ilaahay samir iyo imaana siiyo, ma aha isaguun in lagu dilay Muqdisho gudaheeda. Waxa uu ku waayey wiil uu dhalay oo lagu dilay Muqdisho gudaheeda ayuu wiilkaana ku waayey. Qolka boqorre, Ilaahay ha u naxariiso.